warbixin ay soo saartay hay'adda qaramada midoobe u qaabilsan barnaamijka cuntada adduunka ee WFP loogana hadlay xaaladda abaarta ee ka jirta geeska Afrika ayaa walaac looga muujiyay 13 milyan oo qof oo ku kala nool dalalka Soomaaliya, Kenya iyo Ethiopia ee bariga Afrika kuwaas oo wajihi kara gaajo iyo sidoo kale xaalad daran oo abaartu ay sababtay bilaha ugu horeeya sanadka 2022 warbixintan ayaa lagu yiri ilaa 5.7 milyan oo qof ayaa u baahan gargaar cunto oo degdeg ah kuwaas oo ku kala nool koonfurta iyo koonfur bari dalka Ethiopia waxana warbixintan lagu sheegay in dadkaas ay ku jiraan nus milyan isku jira caruur iyo hooyooyin wajahaya nafaqo darro baahsan warbixintan sidoo kale waxaa lagu soo hadal qaaday xaaladda abaarta ee ka jirta Soomaaliya iyadoo lagu sifeeyay in 3.5 milyan ilaa 4.6 milyan oo qof ay u baahan yihiin gargaar degdeg ah hadii aan wax loo qabannin inta aan la gaarin bisha May waxaa la saadaaliyay in xaaladdu ay ka sii adkaan karto heerka hadda ay taagan tahay hay'adda WFP sidoo kale waxa ay sheegtay in 2.8 milyan oo qof oo ku kala nool koonfurta bariga iyo waqooyiga dalka Kenya ay u baahan yihiin gargaar binaadantinimo oo degdeg ah aagaas oo hay'addu ay sheegtay in bishii September ee sanadkii tagay looga dhawaaqay xaalad abaareed oo daran isla markaana la dalbaday in la gaarsiiyo dadkeeda gargaar binaadantinimo oo degdeg ah hay'adda WFP ayaa waxa ay dalbatay in ay hesho lacag gaaraysa 327 milyan oo dollarka Mareykanka si wax loogu qabto bulshada nugul 6 bilood oo ugu horeysa sanadkan 2022 waxaana hay'addu sheegtay in gargaarkaasi uu yahay mid si gaar ah ay ugu baahan yihiin in la gaarsiiyo dadka xoolo dhaqatada kuwaas oo u nugul isbeddelka cimilada isla markaana xooluhu ay qaarkood badhaafeen warbixintan qaramada midoobe ayaa lagu sheegay in abaartan ay tahay mid geeska Afrika soo martay sanadihii 2011 iyo sidoo kale sanadkii 1991 xilligaas oo dhulka qallalan ee dalalka Kenya, Soomaaliya, Ethiopia, Djibouti iyo Uganda ay wajaheen xaalad daran oo abaareed qubrada ay soo xiganayso hay'adda qaramada midoobe isla markaana saadaalinaya abaarta ka jirta geeska Afrika ayaa waxa ay sheegeen in isbeddelka cimiladu uu yahay midka sababay isla markaana horseeday abaartan daran ee xilligan ka jirta geeska Afrika xarunta cadda CBA hadal oo hadal oo hadal oo hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo kaliya ku darso fariin kasto oo aad dirtaana oo ku bilaash hadaba si aad ugu shubato adeega kaafiye fadlan garaac xidig 8.8 afargeys ama xidig 2.2 afargeys isticmaal shabakada ugu ballaaran geeyiga Soomaaliland